wafdi ballaaran oo isugu jira wasiirro iyo wasiir ku xigeen ayaa kulamo goori gooni ah la qaatay maamulka gobolka iyo waliba maamulka degmada Laascaanood iyo waliba isduwayaasha hay'adaha dawladda ay ku leedahay magaalada Laascaanood sidoo kale wafdigan ayaa shirar la qaatay ganacsatada iyo waxgaradka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyagoo kulamadaasi ay kala hadlayeen sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka iyo nabadda wafdiga wasiirrada ayaa kala ah wasiir dawladaha nabadeynta horumarinta gobolada bariga Soomaaliland mudane Cali محمود أحمد علي سندلة يوليبا وسير كحيقين كوسارة دا قناع سيقيس كاشيقا بشير عبد حرير يوليبا وسير كحيقين كوسارة دا قرشين تقرنك حسن داهر نمبيل سيدو كلاو حا وفتقا سيوهيلي وسير كحيقين كوسارة دا ريما قداها عثمان قراد صوفي وفتقا وسيرة دا ايا كلمدا دوا حسيس عن دوناين مدا اي كسونا دونان مقالا لا سعانا دو حينا كلمدا سي اي دمان كاقوالا هادين سي لو هرمرنا دنك النبت قليا دا ايا هرمركا وسيرة دولا هانا بدين تي هرمرن تقوالا دا باريك السومالي لان مدان علي محمود احمد علي سندل بلو قيو حان الله قولنا يساكا سبيح هوري قد لين نبت قليا دا وحان الله قولنا كوحيش اللي يسيدو ياشا وسارة دا دمان تود waxaan ku xajinay ganacsatada gobolka intoodii badnayd kulamada loo socdaan hadii la idin ka dhigo barita ayaanu sii wadi doonaa waxaanu wadeynaa hadii la idin wadayaasha aragno haweenka aragno dhalinyarada aragno waxgaradka aragno cid walba oo gobolka ku sugan inaanu kulamo la sameyno annaga oo arintayada aanu kala hadalay intaanu la hadlinay mas-uuliyiinta sidii looga hadlayaa gobolka horumarkiisii iyo arrinkiisa wax loo iyo in la wajaho khalkhalka gobolka ku soo wajahan iyo dhibaatooyinka laga wado aad baan isu waafaqarnay waana wadi doonaa nabadgelyada gobolka iyo siduu gobolku u wajahi lahaa waana shaqayn lahaa danihiisa horumarineed oo uga fogaan lahaa wax kasta ku keenaya khalkhal ah xagga amniga iyo nabadgelyadan buuxda ay haystaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida buuxda ee cid kastoo aanu is aragnay ay noogu soo shireen ee ay noogu yimaadeen aad iyo aad umasal